warnaxdi la ayaa waxa uu naga soo gaariyay koonfurta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka wuxuuna warkaasi sheegayaa in hooyo Soomaaliyeedu haysatay shan caruur ay isku dishay magaalada Minneapolis ku sugantay hadii qofkaasi uu ku sugnaa ama uu ogyahay inta badan waxaaba qaar ma dhacin waxyaabahan oo gol lahayn waxa weeye dhacdan hadda arkaysan haga gacale ee murugada leh hooyo Soomaaliyeed oo istishay shan caruur oo ay lahayd ba ka tagtay hadaba maxay tahay marka sababta keenaysa in hooyo Soomaali ee ku nool dalka Mareykanka ee dal horumaray ee shaqo taalo lacag taalo in ma taqanay ay istisho sababta ma taqanay keenaysa maxay tahay barnaamijkan kulan wadaagi doonaa xogtaasi iyo waxa ku saabsan muqaalka share gala sabtiin la wadaag like inta badan dhiirigelin ayay ino tahay ee aan ku bilowno muqaalka hor dhacaysa ku daawanayseen hooyo Soomaaliyeed waxay haysatay shan caruur ay haysatay gudaha dalka Mareykanka Minnesota hooyadan way istishay yaa haddana lama garanayo ee xog rasmi ah oo arinta ku saabsan oo sheegayso sababta isku dishay ma taqaan ma jirto laakiin inta badan sababaha dadka marka qof isdilayo waa la yaqaanaa oo waa la garanayaa ee waxyaalo badan oo sababa ayaa ma taqaan ayaa jira ee koob u tahay qofka stress fara badan ma taqaan inuu qaado in ma taqaan ay waxyaabo badan uu rabo ama himadiisa ahaa inuu ma taqaan ay gaari waayo ee qofka in maskaxda ma taqaan wax ka noqdo kadib marka waxay keenaysaa marka stresskaas farada badan iyo maskaxdiisa oo in qofkii uu ma taqaan dunidan inuu isdhaafiyo wiilashii yararka ee gabdhaha waxay isku dilaan iyaga jacayl iyo ma taqaan inay guurkii ma taqaan ay laga diiday ama ay gaari waayeen laakiin dadka waaweyn sida hadda hooyadan shan caruur ayay ma taqaan haysatay waxaa laga yaabaa in shanta caruurta ah lagu deeriyey isla markaana aabihii dhalay uu magaalada dhan ka joogo isla markaana uusan waxba la qabanaynin oo hooyadaas ay la balanbalayso haddii meel iskuul geenayso haddii dugsi geenayso dhaqaalayntoodii tarbiyayntoodii wixii oo dhanba iyada keliya ma taqaan uu saarayay haddana waxaa laga yaabaa in gudaha dalka intii laga soo wuxuu la leeyahay guriba qabyo ah ee heblaa ma taqaan heblu aroosanayo heblaayaa ma taqaana sidan ah helba isbitaal ku jira waxaase loo baahan yahay loo baahan hebel ka jabay waxaasi oo dhan waa problem ma taqaana la abuurayo inta badan marka laba kale barida kala war la ah iskama warqabaan qofka ma taqaana maqan ee halkaa jiro iyo qofka gudaha jooga iskama warqabaan waayo qofkan maqan inta badan wuxuu ma taqaana markii bisha u shaqeeyo lacagta u badan oo hadduu dadaalo uu qofka u shaqeyn karo waa shan kun todoba kun lix kun iyo wax ama ka yar yuu shaqeyn karaa okay marka uu shaqeeyo waxaa imaan biilkii korontada biilkii mataqaana telefoonada biilkii internetka biilkii waxaa imaanayo biilal un ciidda ka yar oo lala yaabay oo meel ka socda aan la garanaynin baa imaanayo kaaga darana wixii hore cashuur baa dan loo goosanaya wixii aad filaysay marka meesha kuma imaanaysaba wixii aad filaysay ee aad lahayd lacag intaa la eg baan helayaa ma ku imaanayo qofka muxuu sameyn marka qofka haddii mataqaana cadaadis reerkooda ka saaran yahay oo cadaadis gudaha ka saaran yahay oo meel uu ceersada uusan helaynin cid garab qabato uusan helaynin wax intuu la tashada mataqaana talaa fiican siisa aysan jiraynin dee qofkaasi wuxuu is dhihi markii dambe oo waxaan mataqaana dadka u noolaan doonaane isdhaafi waduusan qofkaas iimaan uusan lahayn problemka dadka dibadaha haysto aad baa mataqaan loo yaqaanaa nin kastana mataqaana wuu ogyahay dumar waxaad arkaysaa ku jira baraha bulshada qaawan oo quruxda iyo qaaya ilaahay u sameeyeyna haddii aad aragto aad la yaabin quruxdooda iyo qaayaha iyo wanaag wax ka muuqdo haddana way qaawan yihiin oo baraha bulshada mataqaana joogaan maxaa ku kalifay waxaa ku kalifay maskaxiyan ayay mataqaana u walan yihiin waayo stress fara badan iyo waxyaaba badan oo haystay oo isku tagtagay yaa wuxuu maktaba sababay marka in qofkan uu garan waayo ama qadarin waayaba wanaagii iyo quruxdii iyo wixii ilaahay asaga u abuuray ee goonida u lahaa inuu garan waayo uu kaylad iska noqdo wuxuu doono uu sameeyo iska caytamo isqaawiyo taasaa mataqaana keenaysa almuhim maalmihii u dambeeyeyba qurbaha mataqaana war fiican lagama soo sheegaynin inkasta oo dhacdooyinka dhacayo annaga mataan aadi halhal idin kusoo taweynayno oo midii Mareykanka ka dhacdo ama Sweden ka dhacdo ama Canada ka dhacdo ama mataan Norway ka dhacdo ama mid kasta iseetan kula wadaagayno dadka Soomaalidu way fara badan yihiin Ilaahay badiyay meel kasta oo tagta dunida horta qof Soomaali mataan wuu joogaa qof meel kasta oo tagta dunida
مال كاستو تولها أحطو مجالها أحطو وحي نقطبة بهدي حتى أتك تمرك غار سومالي أو تلسان وانا مدى الصوت تمرك إن دادك سومالي اللي حكرة دو الله ترى داس مطنطة ليجين واسيزيد مليين واسقال مليين بحكي جرى مالخ واترى آد وبدهم مليين مكي لفيريو الدون كمالي كي كرنوريهين ساس دراد دمرك دادك انت هالليك دي دعضو مالي كاستمت غانا مالين لأوي قبصاني ساء ومروغلي وانا دعوينك مالي لها ما تغان اصول تبينو انت بدن قفة وحركة السامكة مقارك نوع عن كل اصول تبسو وشيرتو انو كو يرى هذا بان وحق الشيسو ها بكوس اساق مقوقو ان ما تغانا يقف كان وريها وحسوق قدبين ايو انو باريتان دير انتو سمايو حتى قرق اساق ودقينيها وحقا دعايو اصول قدبين ايو مقوقو تادر هذا المركب اساق اوقين بان بان ما تغان انو قونيسا تصارع كوسو قاضية هذه قفكة مثلا ما تبغى تشوف كنون عاد وعده أو ده هني ما تبغى تشوف قف بالو قدري ما يحبلو مكبر قبته مو بقي بقولي وأخذ أنت مو قال كلام إلا أول ترى ذيك أركه أما قف ماشي الجو ما تخلو ورم مركه هذه مكان عاد وقول بس مركه هذه قفكة أو كده ما تخلو أنا وماشي الجو وحشي يسوي حكي ترى مره ها واجو ترى صح لكن كم هو أنكر تروحه هذا هو أنكرين قولي قد تكون وش البلد قد تكون وش الكلية ده أنكر واحد ما تخلو خلنا عايز كده ما كده كسي فوق ilaad inta korta tokor saytay moogi laakiin warbaahinta si gooni ah u taayaan lagu soo warma ee xubta matqanay ee u ehelaan ee dadoonka marka aan si wadno ee maalin dhaw waxa ma taana iyadana ee dilal kala duwan ma taana ma taana ka dhacay oo loogaysay dadka Soomaaliye ee waxa ka dhacay ma taana Canada waxa ka dhaceen Sweden inta kala wadaagay Sweden wakii ciyaar weeradii ciyaar weer ku lamid ee ka bilaawdeen oo dadka iga ma taana leenay iyagana la dilayo ay ka bilowdeen liyaabay ilaa hadda ma taana dhacdadaasi ee dhacdooyinka aan yaradan yar yarka ay hadda ma taqaan ay ku kacayaan sameynayaan ee ilaa hadda loo calwaay waa dragiski ma taana gadagan iyo istiriyo meel soo talamida eedan ma taan saaso kale Canada xasiir ma taan jeelashay ma taan yaradan ma taan ka buuxaan maxaa keenaya marka problemka keenayo koow waxa ka ah in marka horeba aysan jirin calaaqad u dhaxeeya qoysaska hadii hooyadii aabaha ay ma taqaanay il wadkooda si toos ah wada korsan lahaayeen waxa ma taqaan inta badan ma dhicayeen laakiin dibka jira wuxuu yahay wadkiba waxa way hooyada abeenka qurbiga la tagay oo wixii meesha jiray la arkay way kala tageen la isku dhac la kala tag la sanni calad maxaa dhacay markaa waxa dhacay wadka meesha ka baxay wadka marka aabuhu ka cabsanay guriga jooga ma taqaanay maraha way aabaha in wax garaac kaliya ma ahayn waanadiisa iyo aragtidiisa kaliya ma ay arkayaan yaa ma taqaan oo cabsanayaan لكن هو هذا ضني مراد متانا كما إله إن ير هو يد متانا هذا أي بربالة شيء أو كنت عاشي أو واحد نقضينا ويجرا لكن هو يريهن أدو متانا ويريهن على كل حال وحن أقول لي هاي أنت أنا يد إيه ويسوى بدن إسا هذا هو يد إلى هون حريسته كل أنت عين لبعتهم هي ستي ترى ديت دا متعارض أيد يكون عادي لكن حاجة غير جرت يقاب كأنت قد عادينا dib beeno baaritaan badan ka sameyn doona waay boolis ka hadal madan kiiskaas gacanta ku hayo waa soo tabin doona hadii ay beedmo muqaalka shirkadaas haddii la wadaag markasta oo muqaalada naga aad like iyo share ta asartan inuu wax ku dhirana in muqaalada tayada oo kuwan ka sii faafasan in aan idin soo gudbino ama santii